ومدى هرسيد كوي هاي مدحوين أحمد محمد محمود سيلاني أولوغو مجرطة تانية انتين حرية دلسو نغني إن اي تهي حكومة دي لسمها يهور مركا ايا لسمك الأو عصريا واي وزارة معدن تيتمتو كاليسة تيحرون تودي هرؤو مانت مدحوينها الصومالي لان مدن أحمد محمد محمود سيلاني حاليا كتشري بسم الله الرحمن الرحيم iyadoo xaflad si heer sare ah loo agaasimay lagu qabtay madal loogu talagalay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu furitaan ka dhismaha xaruntan kadib maray qaybo badan oo kamid ah iyadoo uu helinayay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland injineer Hussein Cabdi Duale oo ka warbixiyay ayna weheliyeen qaar kamid ah madaxda waaxyaha iyo qaybuhu madaxweyne maabkan wuxuu muujinayaa shaqada soo socota dalka uu soo socota mustaqbalka uu soo socota oo seismic wax la yiraahdo waxa weeye sahaminta shidaalka oo dalka sanadku intaanu dhamaan ka bilaabmaysa sidaynu Ilaahay ka rajaynayno oo qaybo ballaadhan oo dalka kamida ka bilaabmayso ay ka bilaabmayso bariga fog ilaa dhanaano ka bilaabmayso oo bariga Sanaag all the way to Balli Gubadle waxa shaqadada aad aragtaa waa shaqadada moogta la raacayo ee bahalo waaweyn oo shaagag waaweyn ba ayaa dhulka maraya oo garaacaya oo dhageysanaya macluumaadkaas la guraya muddo ilaa sanada intaas oo meelood oo goobood oo dalka ah taadoona insha Allah ta'ala hadii ay macluumaadkaasi noqdaan macluumaad lagu guuri karo waxa loo gudbayaa qodaal baa loo gudbayaa waxaanu filaynaa shaqadan insha Allah ta'ala seismic loo yaqaano inay ka bilaabmi doonto insha Allah dalka salka dalka inta sanadku intaan ino dhamaan waxa suurtagal madaxweyne ah in muxuu hay inta talada hayso dalka insha Allah ta'ala inay noqoto maalinkan maanta markii ugu horeysay intaynu dowladnimada la soo gobnimada la soo noqonay inaynu shidaal baarid xajmiga leeg inuu dalka uu ka bilaabo insha Allah ta'ala wa inuu insha Allah ta'ala u gudubno inaynu magalada samaynto helo khayraad moogta iyo tijaariya xafladda furitaanka xarunta wasaaradda tamarta iyo macdanta oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliya mudane Saleeban Maxamuud Aadan gudoomiye xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland xubno ka kala socday golayaasha qaranka gudoomiye xigeenka xisbiga kulmiye mas'uuliyiin ka socotay shirkado caalami ah iyo kuwo wadani ah iyo howlwadeenada wasaaraddaasi hadal uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka jeediyay waxa uu kaga hadlay isbeddelka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay ka muujisay dalka Soomaaliland muddadii ay talada dalka ay haysay mudan hayaal iyo marwooyin waxaanu ka wada dhagaysanahay halka uu dalkeenu marayo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba marka ay xukuumadda garwareenka ka ahay talada dalka qabatay iyo halka uu maanta dalkeenu marayo waxa marmar doona in xukuumaddu ay xaqiijisay isbeddel xaal leh iyo horumar ballaaran oo la taaban karo oo dhinacyo badan leh kaasoo ugu dambeeyay heshiiska casriyeynta iyo ballaarinta dekedda berbera oo shalay kala saaxdeen dawladda Imaaraadka Carabta iyo dawladda Soomaaliland waana guul u soo heetay qarankeena madaxweynuhu waxa uu xusay in sharaf ay u tahay in xadhigga uu ka jaro dhismahan isagoo bogaadiyay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland mudane Hussein Cabdi Duale shirkadda dhistay iyo kuwa kale ka qayb galay mudane yaryar marwooyin waxaa sharaf iyo maamuus i ah inaan maanta xariga ka jaro dhismaha bilicda san ee casriga ah ee loo dhisay wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa halka si mug leh uga mahadnaqaya wasiirka macdanta iyo tamarta mudane Hussein Cabdi Duale iyo shaqaalaha wasaaraddiisa maadaama ay suurtageliyeen dhismaha ugu quruxda badan dhismayaasha ay ilaa haata xukuumaddeedu yeelato waa dhisme tusaale iyo daasho badan oo qaabka uu casriga ah ee loo baahan yahay in loo dhiso xarumaha dowladda wasiirka macdanta iyo tamarta waxaa kale oo aan ugu mahadcelinayaa dadaalka iyo kartida uu muujiyey ee shirkadaha baarista shidaalka ku qalciyey inay naga caawiyaan kharashka ku baxaya dhismaha iyo qalabaynta dhismaha bilicda san ee casriga ah taasoo culayskii ka qaaday in xukuumaddu bixiso wixii kharash dhisme iyo qalabba ku bixi lahaa xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta sidoo kale waxaan jecelahay inaan iyagana halkan si weyn uga mahadnaqo shirkadihii baarista shidaalka iyagu ajiibay codsigii wasiirka macdanta iyo tamarta kuwaasoo xukuumad ahaan naga caawiyey kharashka ku baxay dhismaha iyo qalabaynta dhismaha casriga ah ee yeelatay wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ku bogaadiyo shirkadda dhismaha ee najax iyagu xarunta dhisay iyo shirkadda
ريا أركيتكتس ويقولها نقصد الإسمان عصرها. وزير كوزارة المعدن تيتمت الصومالي لان مدن حسين عبد الدعالي أي مدحوينها كهر هذا الوكتشي اللي حفل دني وحقو كحوصي وحقبض كأي موتسي حكومة دقوه الجاميو مدحوين أحمد محمد محمود سيلانيو وزير كوزارة المعدن تيتمرت وحقو كهضلي هيرجلين تاسمها العصرية قروح رأي بريع دبلة يسقوا أمها العليي شركة دي مال جلسي يكوى كلا يجورا كغيب قليبا مدحويني نقول كتاجن وددي حقبتك يهور مركة إبرتيما ميت كون قطعي دولة دادا وحن ريري كنت لاب سنني هرمور هي وحقبت بلارن وما انت اي كم انتهاي فريتان كوزارة عصوبان ورسني وحيا بحرنتي وقوم مدن هي ان مالك ما انت وحقو اول كا الدولة دادو كتاك الدولة ان شاء الله تعالى مركو اختي هذا لماذا هي كم نقطة إن شاء الله تعالى حول بدن بمدح وين كشيء وزارة الرسمية هذا إن قام بدن يحدد بدن أو كاشري أي سر سر تجليه إن ثان المدح وين الجلين بل وزارة السلام والرسمية وحنري الدنيا أن تابته وزارة مركز الرسمية وحن المدح وين كل شيء قريه استعمار وبالسي كنتماتكي waxa jiray aleel in yar lagu kordhiyay oo qayb ka ahayd oo runtii aan aad u qurux badnayn oo dawladii hore ee laga horeeyay ay dhiseen markii markaan aragnay dawladda wasaaradu sida ay tahay een waxaan markaa tash ku tashanay inaan wasaarad qurux badan dhisno sababtoo ay tahay madaxtooyada ka soo horjeeda sharci madaxtooyada ay saaran tahay markaa dhismo u qalma cinwaanka wasaaradu ku taalo ayaan markaa tirigareen inaan dhisno oo bilicda kusoo bilic kusoo kordhiya magaalada waxa markaa aanu eegnay sharaayiga petroleumka ee nala jooga ee heshiis ee nagu la jira inaan u bariyo tagno oo aan weydiisano inay nagala qabtaan wax sida ay maal gelin lahaayeen hawshan maanta daartan ugu dhistay waxaanu ku qancinay markaa hadda lix shirkado tihiin marka lagu daro kuwa la shuraaka ah isu tago isu geeyay lacagta wada beetana marka shirkad waliba yaan idii miisaan weyn aan ku dhicin marka lacagti sidaas ay ku soo ururtay ee runtii lacagti markaas markaanu aragnay inaanu hayno oo ay ka timi runtii sharaayiga petrolka ka timi waanu aad iyo aad mahad weyn ugu celinayno inay naga caawiyeen maalgelinta wasaaradda khaasatan shirkadda la yiraahdo DNO oo mudnaan weyn leh oo aad iyo aadna wala hawlgashay إن أي مقارنة سا أي مال قلي سو وزارة ده هو أي كل حكتو شركة ده راجعس لي راها ويدون فرنتي مدوان من نام الأول له إن فرنتي عادي عاد بان مقارنة سا وقام هن قيا مال قش جا إن مال قلين تاين سيان إن وزارة هو بسني وسيركو واحد كرو كهلي واحد قبض ككل وزارة أهم أي كتل لرصدين حاجة تمرت ما دحوينة كل وين ما نقعيا رينا مسرع السوق عنو أقامتا لغير فائدة استو تمرت عصبوناتا وبين علميات بدن بين علميات بدن عنو فري شرائع قبل تمرتا وأن مهتم بها بس بايلوت بروجكتس وسامعيني ميلا بدن بس إذا لعش القديم كاي لغير فهمي إن ممكن أن لغير فائدة استو تمرتا إلى هين سيء عصبوناتا وهي كم تهي ذلك لا مجال الله سبحانه الله لها برعوا إيه كمشروع وينو تمرة إذا كسر هذا صور كذا ماضي واحد كرو إنه صور صعدة إن شاء الله تعالى وحتى القانت لو هي hay'adda dhifid ay naga caawisay dawladda ingiriiska oo naga caawisay lix meelood oo dalka ka mid ah magaalo ka mid ah in tamar cusboonaato iyadana laga moogtay ay naga leeno sameyn doono oo la awoodi karo oo jaban insha allah taala waxaanu madaxweynaha oo kaloo sameynay petroleum act ama petroleum law ama petroleum sharciga petrolka lagu hagayay waa arrin muhiim ah arrintaasi lafteedu muu lahayn sharci petrol dalku laba shirci baanu ka sameynay sharcigii lagu hagayay petrolka soo saarkiisa iyo intaajkiisa iyo sharcigii lagu hagayay haddii wax inoo soo baxaan dakhliga inaga soo geli doonay marka labada sharci laftoodu way naga gudbeen waxay u gudbeen xeer dejinta insha allah taala si labada sharcina way noqon doonaan sharci bay noqon doonaan insha allah taala hadda waxa aan dhameynay madaxweyne hordhici sahaminta shidaalka oo ay ka mid tahay geological studies wax la yiraahdo iyo kuwa diyaarada lagu baadho ama airborne service la sameeyo way noo dhamaadeen hadda madaxweyne aynu joogno waxa insha allah taala aanu rajaynaynaa hawshii inaga hakatay 2013 laba kun iyo saddex iyo tobankii inaga hakatay ee shidaal baarista ahayd inay dib u balaabanto oo ay dalka ka bilaabanto
مشروع عادي هذا أوبلارن أو فرسيل دونا شدال بارستي وويرير أوبلارن أي تلك أنت أنا قبل مدين لصون قلنا إن شاء الله تعالى ماير كعاصي مدة هرجيسة يا شهادة شرف قدوسي وسير كوزارة معدن تيا تمرتا مدن حاتي عبد الكريم حسين عبد الوراب أو كميدة جولها جورتي دا جمهورية دا سومالي لان أهنا ميد كميدة ركونة دا أقوم بهم سن إيهو دي دبدا أتاقي نبت جليا دا دل كاني أو كفانو إيه هرمر كا أومان تا كتا اللاب صديبا وحاو هذا الكيسة كويري سنعوي أسعطو حكومة دا ووح إلهي لوغو مهدقا هادين مدحوينا هقالونا يسعد مدحضر ديغ الله عطوه نتوب نتوب سالباني مدحوينها وساريس لغم كيس للي يرغب شغينيس سوي حكومة دانو قصة عطوه إلهي وحان مرينا تسوى الدشانة إلهي كدر صاو سوى عطوه صاو إلهي مرينا وحكرا الله ما هلك أدون كنتو لسلي واحد من لبوايا لكن سنا أفشا غيسان لو أن بعض أغير ير وقعنتين كتشرة إن شاء الله جيب إلى هاي حق اللي يبجرين إلى كل غاغدان وشاريو أغاسميو شعب أيان جعلا ومحايا بيها يسبرك وحيقون هالكاسي كهالي قدوميها شركة النجاح اسمها نيستي مدن عبد الرحمن إسماعيل محمد حسن علي وجهوا صحف روق عبداء هي مسؤولين كترسن شركتها عالمية هي قوة ودنيا وقدم بين مدحوينه وحقو شهادة شرف أي مدحضة يشغالها وسارة دوغو تلقين قدوسي وسيركا وسارة داسي هي سيدوكالي شركته كقيب قاطي اسمها